هيلابن إنا سبسكرايب تري هذا سياها كان أول حريرنا maalin wanaagsan saaxiibayaal meel walba oo aad ka joogtaan maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ayaan soo qaadan doonaa oo aan ku igi doonaa barnaamijkeena kan oo qayb ka yihiin ciyaaraha waaweyn ee caawa la ciyaari doona iyo waliba wararka kale ee ciyaartooga ilaan kale ee ciyaartooga waa soo dhawaadayo janaayo mad ma fogaaba kooxu ay hadda sii bilaabaya inay ciyaartooy sii kor ka sii eegaano yacni bay hadda sii dadajiyaan heshiiskooda maadaama janaayo uu noqonayo meesha ugu adag ee tartanka yacni markii janaayo la gaaraba horyaal iyo jamliigu wuxuu marayaa meelihi ugu adkaa ayuu marayaa waana gabagababa afar bil kadibna ciyaaruhu way iska soo dhammaan doonaan sidaas daraaddeed suurka libsigu ciyaartooga iyo wax walba maanta ciyaaraha ka cusub iyo weliba ciyaaraha caawa dhacay ee kulamada saaxiibtinimadu ayaanu eegi doonaayo wararka ugu weyn ciyaaraha wayne rooney ayaa caawa ingiriiska ku soo noqonaya isagu rooney mar hore ayuu ciyaaruhu ka fariistay laakiin ciyaartan isaga ayaa loogu imaamadayaayo super wayne rooney caawa waxaa la siin doonaa xitaas saf sharafeed baa la siin doonaa ninka kan markay ingiriisku la ciyaarayaan maraykanka waliba rooney ayaa wararku waxay leeyihiin ciyaartu wuxuu kusoo gali doonaa bedel markuu bedel kusoo galana rooney waxa uu xiran doonaa lambarka tobanaad iyo weliba kabtanimada xulka qaranka ingiriiska marka caawa england ayaa waxa ay ciyaaraysaa ciyaar saaxiibtinimo waxaana ay wajahayaan xulka kubadda cagta maraykanka waxaana ciyaartu soo gali doontaa kow iyo tobanka habeennimo yacni shan saac wakow ciyaarta taa wayne rooney waa ciyaaraya isagu baryahan horyaalka MLS-ka Mareykanka ayuu ka ciyaaraa halkaas ayuu baryahan u jiraayo balse ciyaartan waa lagu imaamadayaa laakiin Fabian Delph ayaa sii noqon doona kabtanka xulka kubadda cagta Ingiriiska ciyaarta intaan rooney imaanin Delph ayaa caawa uu u doortay Southgate inuu noqdo ninka hogaaminaya xulka kubadda cagta Ingiriiska ninka khadka dhexe ee Manchester City ayaana markii ugu horreysayna caawa u suurtageli doontaa inuu ingiriiska kabtan u noqdo marka ninka ugu goolasha badan england ayaa caawa la macsalaamayn doona waxaanu noqon doonaa rooney kulankii ugu dambeeyey oo uu ingiriiska u ciyaaroy marka Fabian Delph isagu kabtanka uu sii noqon doonaa markuu rooney yimaadana rooney baa lagu wareejin doonaa kabtanadka kabtanka kaxulka isagoo oo weliba xeeran fanaanada lambarka tobanaad ee xulka kubadda cagta Ingiriiska marka rooney habeen bay u tahay oo caawa sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaro kale oo saaxiibtinimo iyo weliba kuwa kale oo koobka UEFA Nation League UEFA Nation League markaad fiiriso caawa ciyaar adag baa dhexmari doonta wadamada Croatia iyo Spain caawa Ramos iyo waxay sahayaan ninka la yiraahdo Modric bay sahayaa ciyaar adag bay noqon doontaa waana ciyaartu soo gali doontaa Croatia iyo Spain saacadu markay tahay 10 habeenimo iyo 54 daqiiqo yacni 11 habeenimo oo run bay soo galayaan Belgium-ka iyo Iceland iyo xilligaabay ciyaari doonaan oo waliba ciyaaro kale oo saaxiibtinimo waa jiri doonaan haday ahaan lahaayeen Jarmalka oo caawa la ciyaari doona Russia saacadu markay tahay 11 habeenimo oo 15 daqiiqo ciyaaruhu ka waxay yihiin ciyaaraha caawa la ciyaara ee wadamada waaweyn ee caalamka qaarkood istijaabinayaan ciyaaruhu kalena habeenada xiga bay noqon doonaan xulka dalkeena oo isagu shalay ciyaaray waxay dad badan isweydiinayaan oo muxuu ku soo dhamaaday kulankii weynaa ee dalkeenu ula ciyaaray Ethiopia inkastoo yimaaradu dhacday oon maray ceshineyn haddana xulkeenu yaa kolayba waa iska dadaalay hadda inkastoo yimaaradu dhacday mara dhacday hadda lama celi karee xulkeenu waa laga badiyay ha xulka dalku shal waa laga badiyay Ethiopia bay la ciyaareen oo afar gool hadda waa afar gool iyo barba lagu garaacay xulka dalkeena Soomaaliya Ethiopia baa ku garaacday marka wallahi mar waa dhacday mar ma cusnayn kastoo hadda lug labaad la ciyaari doono waxana lagu ciyaari doona Djibouti Soomaaliya halka ayaa gurigooda u noqon doono minankeedu u matali doona yacni home kudu u noqon doona Djibouti kulli Ethiopia hadda waxay ku adkaadeen afar gool iyo Soomaaliya marka inay soo baxdo qatar adag qatar weyn bay ku jiraan maxaa yeelay nin afar gool looga badiyay hadda oo waxa u baahnaan doona si uu soo baxo ilaa iyo dhowr shan gool buu u baahnaan doona hadda Ethiopiaanku waxay ku khasbanaan doonaan Soomaalidu inay goolkooda ilaashtaan inkastoo xitaa shalay ra'iisul wasaaruhu dalka ciyaartooga Soomaalida uu rajeeyay nasiib wanaagsan iyo guul haddana taasu mayn cilmida taa guul darada taayo kolay waa laga badiyay wadankeeno marka baad fiiriso taageerayaasha baraha bulshadu ayaana durba isla markii ka dhiibtay aragtiyo kala duwan waxaana yiraahdeen kanu ma matali karo xulka Soomaaliya maxaa yeelay waxay leeyihiin waa xul ku kooban kaliya magaalada Muqdisho bay leeyihiin oo looma imaamado ciyaartoogii wadanka ee meelaha kala joogay hadday ahaan lahayn kuwii goboladu hadday ahaan lahayn kuwii dibaddu xulku waxay yiraahdeen waa xul Muqdisho qaarkood waxay baraha bulshada ku soo qorayeen waxaa ciyaaray Muqdisho iyo weliba Ethiopia markaas baas laga badiyay Muqdisho afar gool iyo eber looga badiyay bay leeyihiin laakiin
على أي حال هرت حولكي متلي وادن كبو هاي لك وال لجب ذي كل لقدات كسم عليه أيام مر البحولك لجراعه وحي أركتيد ذكب اللبان حول كان محاكلي مقدشة كوكاباي أو يعني هدي وحل حول يوم مقدشو محل أو حلا وحين تصالو سقاطين عياري قبل ذو جدا بيا مقدشة كنعي وحكو قولي سنة يا قبل لا يكو قولي سنة يو منا بنتلان باقه ذي منا وح قه ذي عيارتوجي جبلان باقه ذيو مركا waxa la leeyahay maxaa diidaya marka maxaa diidaya xulki in laga soo dhixulo Soomaaliya oo dhan marka wallahi kullayba un hadda wakay xulki waa laga badiyo Soomaaliduna aragtida kala duunbay ka dhibteen qaar kood xulku wuxuu yiraahdeen waa soo noqorayaan oo waa badin doonan ciyaarta xigta halka qaar ay leeyeen xulka looga ma fadhiyo inay u adkaado xulkan ma looga fadhiyo ilaahay amarka xulkan yaa qay markay ay garoomadu xamar ku ciyaarayaan oo horyaalku ciyaarayaan waa wax kale laakiin markay meesha tagaan waa qabow ma arko war waa ka ilaahay amarkii waa xulkan ha loo duceeyaa qay hadda farin isku taagtaago kale waa saxsan tahay in xulka meel kasta laga xul way saxsan tahay oo xulki la adkeeyo way saxsan tahay oo xulki xareeyo way saxsan tahay aragtida dadku way saxsan yihiin bal niyad wanaagna hal loogu daro xulka kulli hadda wax laga qaba karo ma jirtee Ethiopia afar ever bay Soomaaliya ku garaaceen warar kale ugu weyn ciyaaraha waxa yana maanta kamida kaloo diyaarinere ayaa tababar ku soo noqday macallinkii mucjisadu tababarnimadu dib u bilaabay waa ninkii Leicester horyaalka Premier League u qaaday alla ninkan Reineria ahardiko talyaani qatar weyn waa fajiste ninkan waa nin talyaani horena Chelsea u soo maamulay Reinerio wallahi Leicester talama ilaabi karaye waa ninkii Leicester ka dhigay champion yaa oo xitaa qibaysidiisa ama lacagtiisa ama jeebkiisa ayuu ka siinaya biiso wuxuu ogaaday wiilashan Leicester isku inaanu yaacni ku filan mushaarkoodu yaa oran macnuhu goosaar ama iidaan uu ka dhigi karin yaani aanad yaani waxaanu badan aan ku sameysan karin markaas wuxuu yiri haddii badisan biisad ugu leedihin horyaalkii biisaha lagu qaaday ilaahay amarkii ilma biisa loo balan qaadi kanti kanti iyo mahrees iyo fardi iyo dadka waa waaleno wuxuu dhigi jiray haddii badisan caaw biisiin waa banaanku qof walba uu ka tirsana biisu u dagaal jiray sirri neeri looga qaad lacagta biisuhu waa kaayo horyaalkii biisuhu lagu qaadayo hadda neeri wuxuu tababar u noqday kooxda Fulham oo maalmahan dhibaato weyn ku jirto marka hadda neeri waxa laga yaabaa Fulham in uu mucjisada hadana ka dhigo inkastoo yaani taasu mar ay dhacday hadana aanu markan laga yaabin marka ay dhacdo hadana kan waa kubada cagta waa kamaldaari geedkan la ariyeen calaabug weeyaan wax walba waa soo tagal ciyaartooga hareerana waxay u badan tahay Manchester markan heshiis cusub inay ka siixaan ninkan heshiiskiisu ayaa dhawaan dhici doona xilli ciyaareedku markuu dhamaado ayuu Andre Herrera ninka reer Spain heshiiskiisu dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaana United ay qorsheynaysaa in heshiis cusub ay qaliga ugu duugaan ninka kan reer Spain yaa ninka kan ayaa kooxdu la qaaday FA Cup League Cup iyo Europe League waxaan hadda bilowday wada hadallo ninkan heshiiska lagu cusboonaysiinayo inkastoo ciyaartooga isku wada ka yimid Juan Mata si uu qudhi waqtigu ka dhacayo laakiin aanba wax heshiis cusub la siinin xilli uu maalin dhaweeyd ahaa ninkii Manchester United markuu soo galay Juventus goolka bilisiyo ka dhaliyay ciyaartuna soo celiyay Chelsea waxay warar ku sheegayaan waxay rabaan in amaahay ku fasaxaan kabtankooda Gary Cahill bisha tan ee soo aadanay Janaayo markuu soo qalay isugu ciyaartooga ka furmo Cahill ayaan xitaa loo isticmaalin bedelka kulankii Everton ay la ciyaarayeen Chelsea todobaadkan difaaca kan ayaa waxa uu kaliya u saftay xil ciyaareedkan ciyaarood Premier League kooxda Blue waxaana Chelsea doonayaan in ninkan ama haysaga fasaxaan xil heshiiskiisu waa iska dhici rababa haddana waxay doonayaan in Janaayo marka la gaaro ninkan ay ama haysaga fasaxaan ba waa Gary Cahill arimaha kale ugu weyn ciyaarahana waxa kamida Mourinho bisha Janaayo wuxuu doonayaa inuu soo iibsado difaaciyo ayuu doonayaa oo adagu waxa la xirnayo dhowr difaac soo gato intan suuqa isugu ciyaarto oo xirmin horyaalku bilowgiisi ayuu rabin ciyaarto soo iibsado hadda waa lagu xumeeyay ninka kaayo madaxdi xitaa waa tays qabteen hadda wuxuu doonayaa inuu soo iibsado difaac dhexe bisha soo aadanay Janaayo hadaba dhowr difaac ayaa la xirnayaa difaacidu uu soo iibsan karayna waxa kamid baa la leeyahay ciyaartooga Harry Maguire Leicester ka tirsan Issa Diop oo West Ham ka tirsan wali waxa kamida Milan Skriniar oo Inter Milan kamida oo 90 milyan u jooga Jackson Ederson oo Sampdoria u ciyaara Nikola Milankovic oo isna u ciyaara kooxda Fiorentina waxa kamida Koulibaly oo isna kamida kooxda Napoli Juan Clerc Todibo ayaa kamid oo tulis u ciyaara dhowr ciyaarto buu doonayaa oo Alisson Ramiyoli baa ku jira AC Milan kamida Shayko Tumani baa ku fadhiya ninka ayaa Nathan Ake oo kamida kooxda Panmouth wali waxa ku jira Toby Alderweireld oo Tottenham u ciyaara liis ciyaarto bay doonayaan iyo Andres Granqvist oo u ciyaara kooxda Helsingborg waxana u jooga 8 milyan oo ciyaartoy badan buu dhigkan waa ninka kaaninkii Sweden oo matalaya qaaruga ahaa marka Jose Mourinho Janaayo wuxuu doonayaa in loo imaamado oo difaacyo culus loo keeno odaga ha wareerina ciraad ka soo bixisare odagu maanul buu in wuxuu ku nool yahay hadda taariikhiisu ku roon nagu nool yahayo maalinkii laga badiyay qiil ma waayo asagu marka asagu hadda Mourinho waxa leeyahay waa waxa loogaaday xilliga Manchester ka tagi doono
هذا سجل ما ذا حضر مانشستر أيه إسقاطي وحنا مورين اللي جيري هديح العيارات كان كحد يوسف به ويسو تشامليك مورين واحد نقول قدام مجرته معني وين واي نين كان إيوه الله عمام ذا إيوه وانين أضيع برمليج واحد بدنا كسر إسقاطي إيوه إذا بشلون واي إيوه سدح فرنت هاجا يمخوف لنا ليرمعنا إن هدي اللي قبل سدح فرد أتاك تو ترى ده هم البنسوسمي كان بنسوسمي أو كان بنسوسمي أو يعني التاريخ هذا هركون ولا تمام معمد كديقته يعني تقيل كديقته مركل لقوا جراعه معمد ما كون معمد نيساليري ما لاحظوا مانشستر يوموري وجه شيء وحنا لوجه شيء هدي مانشستر وصل ساري وسنة كان شامليك هوري الله مرة إن هوري الغالي كرين إيش يسال لك أركي يا بصلة نيكا ماستر بصلة أو بصلة نيكا كانوا بس كمشة كتشها دفاع نحدي سان بعيارين أسبوع عن أفرتني أفر بس بقول لو قدري دك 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 إلا وجود دكان كدري أفرتني أفر بس بالقول قرعي يقول لو قدري كحد بصلة وطوي ماستر بصلة مورينيو كحد يس أفرت أفر بس بالقول قدري إنك استوى مانشستر يتعي كحد بس كوكو بدن قول قدري سيهد دكور جون ماتا أي أفرتني شن بس قول قدري لكن يجي أسبوع أنا أفرت أفر بس بقول لو قدري ماركو حوارك وإليه مورينيو وحاليري هريال كامر نانا حال كذا أنا هدد بناء تتجوز كودي لكن وحن كلنا هاي هدي أدم تخانا جميلي وكحد أسو ساري ويسو walaa weerinaya yaa waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha waxa kamida Philip Foden ayaa lagu wadaa in Man City uu sii xisso cusub oo ka uu ciyaartooga kan Manchester City ku joogay waqti badan oo wiilkan 17 jirka waa loo bogayo waxaana wiilka kan lagu wadaa heshiis qalin uu ku doogi doono noqon doono mid ilaa 2024 uu kooxda ku sii joogayo oo wiilka waa loo bogayo waa aan ugu yaro qatar ah Arbeb Guardiola balaayo meelaha ku haya ilaa markii Foden kaas haduu soo galo waa qatar يا هبين لو يدوحوا قسم يا عيارتي مانشستر دي بس دربي أسوي بدل قصو قلي وحي كبد نايد انتو سمي يا عيارتو سانشيس ينك اللي لوكاكو سامي نسرينا توبر أيو الله بلابا كوحدة وسهم حلو ورقو إليهن وسهم ويكشاكي قبتاني كان حالة دا داوي عيسى وهشيس بي قل قل ربانو ني كان هدا بريود عيارو كغنحنا يو لح بلود بو عيارا كغنع دور بلود بو عيارو كغنحنا يو هشيس لح بلود بانا لغوذين وسهم وقو بيرو يعني وحل لوغنح وحايد ني كان وحو استعماله وحيابا ان لغو قلن عيارا هدا لغسكا أيو استعماله دور بلود وكام غنا عيارو هدا هشيس لح بلود بان لغا يابين برمليو قدب قصر نقضو وقو عيارا كوحدة وسهم وجوغ معان كيسيوري سيتي بالاغريني مركا ورقو إليهن ولصيب لو توبر إنك استوان مشيس جرين عيارتوغا كان سامي نصري جناي يا لغوة إنو كوحدة تنوستهم وعيارو ولو حالة دي سعافيمات آل لغشاك خبوني كان داو عيو هرو جرو بنجامين مادي أركانا كان حوغي ساجبين إلهي أمركي مادي وانين غطر بضانو فرانسيس حد دواحو قيحي لكن واحد مغلي سابا وان داو عيحي ninka kanu malaha xoogiisa jibinaya yaa wanin xoog weyn kubadana waa furdo furdeyna ama sida dhagax kale u tuuraya hada ninka markuu dhameystay ciyaartii Manchester Derby waxa si lama filaan ah xalay waqti dambe u soo baxay Benjamin Mendy in dhaawac jirku soo gaaray qalina loogu sameeyay magaalada Barcelona waxaanu ciyaaru ka maqnaanayaa in mudda ah marka Benjamin Mendy dhaawac baa soo gaaray inkastoo ciyaartii Manchester Derby dhameystay hadana markuu xulka Faransiiska uu soo aaday onanta oo uu ciyaara xulku kala qayb gari gaaray ayaa warkanu soo baxay afraad jirkan kadib waxa loo qaaday برشلون magaalada Barcelona halkaas baan dhaawaca difaaca kan jilibka bidix dhaawac ka soo gaaray qalin looga sameeyo marka ninka kanu niyo ma ciyaari kara xitaa 15 ciyaar isku toosan maba ciyaari karaba hoob aragti waa maqan yahayba hadii aad maqwar aw meedad laba bir hadduu ciyaaro maalin kale waa iska dhaawacan yahayo marka ninkan ayaa ku soo bilaawday 12 ciyaar Premier League la ciyaar sanadkan 10 kamida marka sanadkii hore in badan wuxuu ku qarash gareeyay dhaawac haddana dhaawac baa soo gaaray Benjamin Mendy garoomadu muddo ayuu ka maqnaan doonaayo inkastoo Pep Guardiola uu haysto dooqyo kala duwan uu haysto Fabian Delphi Danilo Sinchenko ciyaartoy badan buu haystaa Emerick Laporte haddana Mendy uu aan fiicil hayo ninka kan waa nin xoogan oo dambeedkiisa bidix waa adkaysanaya aad buu adkaysanaya waa nin physical weyn oo caaqad aad xoog weyn xitaa wararka ugu weyn Man City waxay sheegayaan De Bruyne dib ayuu soo noqonayaa kooxda Manchester City waxana De Bruyne lagu wadaa labada kulan ee soo aadan ee ay kooxdiisu ciyaari doonto Watford ay ka mid tahay inuu ciyaaro Kevin De Bruyne yaani De Bruyne kulanka Chelsea ay la ciyaari doonaan bisha soo aadan waa diyaar Chelsea iyo Man City waxa u dhaxay laba kulan labadaas kulan dhexdooda ayuu De Bruyne soo noqon doonaa markay la ciyaarayaan Chelsea Man City la ciyaarayso De Bruyne waa diyaar balay marka De Bruyne shaki laga qabo kulanka Chelsea uu ciyaari doono balayayo marka la ayuu dhaawacii hadda ku dhacay dhawaan uu ka soo kabsanayaayo Kevin De Bruyne marka De Bruyne waa diyaar kulanka Chelsea waxba lagu wadaa labada ciyaar ee soo aadanay Chelsea ka horaya inuu ciyaaro master Kevin De Bruyne waxyaabaha kale ugu weyn ciyaaraha waxa maanta kamida xaaladda Ousmane Dembélé waxa gacanta loo galiyay madaxweynaha Barcelona Bartomeu isaga ayaana gacanta ku dhigay arinkan wuxuuna todobaadkan la shiray Moussa Sissoko oo ah ninka wakiilka u ah ninka liraado Ousmane Dembélé Ousmane Dembélé ayaa waxa lagu haystaa arimaha disciplineriga aadaabtiisa ayaa aad u xun wiilka kan waa wiil ma shaqaysta da'dan uu jiraa shaqana marbiyo
دادان وجرا وعنوير هذا إنه شقي استمد دون يو ورمس جيبا توبرك أسو حاضر يا أسو نشقة مر بيوك هاي شغلي سي جبا يو حتى ما تخنا توبرك وقت يسامكو إيمانين مركن إنك كان ما لود حتى عيار توال لقى ساري عياري برشلة جب بدني وكسو تغيف الفردي وانين نشقر ابنه توبرك صدها حتى معنك فرس وي أنا جاكو أمد تاي عثمان دمبيلي وانين توبرك صدها أرين كيسو مركب برشون أد وو عبس جرين كان يسقف سحب على جي يا بابا وري ليفربول بنا دون دوني سو كلو بينو قعدت كل جروانك كان لكن وينها برشلونة با عارضكو قعانتا كودي قبال ليها يو منيكي لاشيري منيكي وكيل كيسا سيسوكو وحيا باك اللي اقوين عيارها واحا كمي دا بول وباو لوبوس لوبيس او اه ننكي برشلونة ما اللي ويدكو ادكيي عيارتي ريال باتس قولكو قوشري برشلونة كو ادكييو افرتي لوغا ادكادي برشي سدح دا قول لوغا ادكيي لوغا ادكادي ايا كهاللي بريان راموس ريغورة دا بنكاه اوضو شن رجورة أيها العيارات كانوا حلو اللي ألعب تبينك كوبدها مركو جول هايو نك أبوه أيها نحن لقنا الله يا وني كانوا نك تربدنا راموسو وحابون نك نه رجورة هكان سوي هندسي ون رير تجا وحبي رجورة ذي دا نك سف في عنو توري كربنك رجورة ذي دو وانك اللي رادو راموس بيري ما هن ميسي ما هن بيرلو لا يهايو بينك هو كرجورة نحن تشك لقنا نحن ليو مركو دي جول هايو نك أبوه أيها ست ترتيبه فك لصين يا يو هذا لكن راموس وحوي شيء ويرو لوبيس إنه مرك اللي العيارات كان عندي dam u turi doonin rigoora habaneen ku loo yaqaano mar aan weydiiyay wiil aan la sheekaystay ramos waxaan wax ka weydiiyay wiil war ramos oo bariyahan adigu goolhayaash wad bahdilaysaa baan ku yiri wiil waa ceeb uu yiri inaad goolhayaashada u bahdisho marku gool qofka u boodna gees aad dhaxdu ka dhalisaa waa mar dhac baa yiri goolhayaash mad marada karidiisa waxaan ii sheegay buu yiri ya inaan mar dam sameeynin markii aan u sheegay war ramos oo laba ilaa saddex rigoora xirirbad waxaad ku dhalinaysaa alaabtan banankaha jagtad naga dhalinaysaa aad goolhayaash ku wareerinaysaa warnii maxaad maad sida u dhaadigeeda wuxuu ugu yiri wiiri mar kale inaan sameeyo way adkaan doonta waxaan u ii sheegay wiiri rigooradan xil ciyaareedka inta ka dambeeyay inaan u tuuri doono sida kan marka malaha goolhayaashu iska boojeen hadduu runo ku cishinaya ramos asagu waa nin rigooristo qatar ah warna waxay sheegayaan chelsea waxay doonayaan ciyaartooga markan Arnautovic oo bisha janaayo soo aadan ninka reer australian ayaa australian ayaa doonaya waa australian ayaa doonaya inuu dib u ciyaaro ama uu rabo wuxuu doonayaa inuu ciyaaro jamli ugu ciyaaro hada ninkan wuxuu rabaa inuu jamli ugu ciyaaro sida daraadina waxa doonaysa kooxda chelsea oo west ham inuu isaga tago ayuu badan tahay kooxda west ham wuxuu kaga soo biiray asaga kooxda stoke buu kaga soo biiray 80 million hada Arnautovic wuxuu bartelmeed u noqday kooxda kubada cagta Chelsea uu noqdayo war kale ugu weyn ciyaaraha waxa kamida ciyaartooga difaaca Liverpool ee Van Dijk ayaa Liverpool ugu baaqay in la soo wareegaan ninka aadka loo doonayo difaac ee Matij De Ligt ninka la yiraahdo De Ligt waa nin u ciyaara kooxda Ajax Amsterdam waa nin aad u qatar badan wiilka kaptanka waa kooxda Ajax oo ay isku xul ka mid yihiin Van Dijk ayaa Van Dijk uu oo amaanay Liverpool ninkan oo waxa Van Dijk sheegay wiilkan uu yahay wiil mustaqbal aad u weyn la weelayna uu difaac shidiisa aad u fiican tahay malaha Van Dijk waxa la wuxuu ku dhiirigelinayaa Liverpool in ninka ay holandeesku isla yihiin in lagu soo daro xulka kooxdiisa kubada cagta Raiders falaanina qaab cusub ayuu timaha u jartay madax daashki madaxi waa iska bedelayo kullay madax daashnimadu hadda waa iska dhaafay alla ninka madax buul kale wiilka Jose Mourinho madax daashki falaan aha madaxi waa iska jarayo markaas wajigiisa yariiska badnaa uu soo baxay ilaahay amarkiyo falaan madaxi daashka ha waa iska yareeyo muqaal cusub ayuu ninka ku soo shartagaya ha muqaal cusub ayuu ninka ku soo shartagayaayo Belgiumesku madaxi daashku malaha dadka qaar waa qurxan ay leeyihiin wiilkan Mourinho aad u jecel oo timihi afruhu aha waa iska jarayo madaxi ka aha waa meel buu iska saarayo madax yaro wuxuu soo saartay aanu tin badan ku oolin madax daash madaxi dhulku iska dhigay isbeddel cusub buuna sameynaya difaaca kooxda Manchesterna waxay wararka sheegayaan waa Smalling markuu xishiiskiisu dhamaado xil ciyaareedka dambe wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubada cagta Everton waxa kale oo ciyaaraha ugu weyn digay wuxuu diiday inuu xishiiskiisu soo saxiixo kooxda Manchester United waxaanu digay doonayaa markuu xil ciyaareedkan xishiiskiisu dhamaado inuu June isaga tago kooxda kubada cagta United malaha ninka kan Real Madrid uu rabeena booskeeda waa laga xirtayo kartu waa halkaas si xirtay malaha halkuu doonayaa calaahay xal Manchester ninka xishiis cusub ay ku kari laadaa inay ka siixato waxaanu wararka leeyin haduu kooxdu ka tago waxay Manchester dooni doonta goolhaya Everton ee Beckford Gianluca Durum waasi mina kamida Navas oo kamida Real Madrid Schmeichel oo kamida Real City Oblak oo kamida Atletico Madrid waa goolhayaasha Barcelona oo ahba waxa kale oo yana ciyaaraha weyn macaanka Leicester City hore maamulo jiray ay Fulham hadda tababare u noqday Claude Ranieri haduu Fulham ka badbaadiyo heerka hoose inuu noqdo sanadkan waxa la siin doonaa 1 milyan baa la siin doonaayo waxa kale oo wararka ugu weyn ciyaaraha familka Galeyser ninka kamid ah Afram Galeyser waxa lagu arkay Saudi Arabia xilli la leeyahay kooxda Manchester United waxa la wareegi doona wiilka u dhalay boqorka Saudi Arabia boqor bin Salman
محمد بن سلمان با دون دون يكوخدانو هدا مانشستر مدحدويدو وليبا ويلكا او غلايسر دلايو افرام غلايسر هلكاس و خو جوغا اريما كلو او غناسي و جوغا لكن وحنا معقوله ان هلكا او كدحو شير كاله او لا غلو محمد بن سلمان او لا خيرينايو ان يبسدو كوخدا مانشستر يونايتد انكاستو يونايتد اي سن دونين ان يبيان كوخدو هدانا كوخدان او اي متخانا هوراي و يبسدين waxay ku doonayaan 3 bilyan bay ku doonayaan in kaga iibsadaan shiiqa kan ee reer Arbayd inkastoo Manchester ay ku iibsadeen lacag dhan markay iibsanayaan nimankan reer Galayser Mareykanka 2000 bay waxay ku iibsadeen lacag dhan 790 milyan bay ku iibsadeen hadda inkastoo in umuqan inay kooxda markala iibinayaan hadii ay dhacdo in nimanka kan hadda Manchester kamida madaxdoodu uu kamid yahay wiilkan Galayser u dhare Afram Galayser oo hadda Saudiga arimo kale ganacsi u jooga waxa suurtagal baa leeyahay inuu gorgoriyo kooxdiisa oo Manchester ba laga iibiyo Mohamed bin Salman inkastoo Man United aanu rabin inay iibiyaan kooxdu haddana Mohamed bin Salman hadii ay rabaan inay iibiyaan waxay kaga iibi doonaan baa leeyahay 3 bilyan waana kooxdi 2500 ay ku iibsadeen lacag 790 milyan marka lacag badan bay ku heli doonaan marka halkaaba lagu arkayo inkastoo arimo kale meesha u joogan waana laga yaaba in ay mataqaan heshiiskaas galana waa suurtagal waxa kale oo iyana u baanta weyn ciyaaraha Milan Benaventura dhaawac ba ka soo gaaray waxaan lagu wada 5 bilood soo aadinayna ciyaaruhu ciyaarin dhaqaalin baa lagu sameyn doonaa ciyaartooga Gico Benaventura waxa kale oo iyana maanta ciyaaraha weyn Milan waxa wada hadal kula jirtaa ciyaartoo dhashay wadanka Brazil kaas oo doonaya difaac dhexe inay ku buuxiyaan waxaan la yiraahdaa ninkan waxa la yiraahdaas waxa uu ciyaaraa kooxda kubada cagta ee Sao Paulo wa Rodrigo Caio waxaanu waqti yar u ciyaaray xulka Brazil director ka Milan Leonardo ayaa lagu warramay ninkan difaaca inuu soo iibsado maadaama Milan ay wax ka soo gaareen dhaawacyo Matteo Caldara iyo ciyaartooga Masaccio waxyaabaha kale ugu weyn maanta iyana ciyaar bishi waxa lagu wadaa in gabi aanba laga ciribtiro Champions League waxaan lagu haystaa arimo lacago fara badan oo ay bixiyeen sanadkii 2014 kooxda bishi ayaa ganaax lagu rogay laakiin waxa soo baxay warar kale oo muujinaya in la helay dokumentiyo bishi inay ka baxday ganaaxii UEFA yaani arimihii UEFA sharciga dhaqaalaha xadida Europe kaas oo ay ka been abuurteen markii ay shirkado la shaqeysteen oo ay siiyeen lacago ay heshiisyo been abuur ah kula galeen sida uu shaaciye wargeysyadu kubada cagta shaaciyeen sida uu la kubbe kamid yahay xirir kubada cagta Europe ay UEFA waxay doonayaan inay dib u furaan kiiski PSG oo marka si qoto dheer loo baarayo dhammaan heshiisyadii ay shirkadu la gashay shirkado kale waxana kamida shirkad laga leeyahay qadar oo la yiraahdo Qatar Tourism Authority laakiin maamulka PSG ayaa doonaya in dacwad ay u gudbiyaan maxkamadda xalinta khilaafaadka waxay ku xidhan Qatar ugu jiraan in laga saaro ciyaaraha Champions League madaxweynaha maamulka La Liga Tebes ayaa dhawaan sheegay in PSG dagaal xoogan ay ku hayso kubada cagta wuxuuna si gambashalan u sheegay in lacagtii wadamada carabta lagu soo qarash gareeyay heshiiskii waalida ahaa Neymar lagu la wareegay wuxuu yiri waxaan carab baa wada warnimayahu kooxdan waxay wada waa ka dareen wiiri maan la weyd madaxweynaha league waa ka cawaada PSG wuxuu yiri nimankan kubada cagtu waa bahdilayaan oo lacag badan bay ku bixinayaan waa wax dowlad ay wado waliba kooxda PSG ayaa lacag 400 milyan euro ka badan waxay ku qarash gareysay heshiisadii Neymar iyo Mbappe waxaana la aaminsan yahay in lacago badan oo kubada cagta ahayn ay ku maalgelisay taas oo jibinaysa sharciga dhaqaale wanaaga ee Europe si kastaba waqtiga soo socda waxa la filayaa in faahfaahino dheeraad laga helo sida xaaladdu noqon doonto balse PSG waxay walwal ka qabtaaba in gabi ahaanba laga saaro ciyaaraha Champions League maadaama lacagii ay ku dheelayaan lacagii waa ku dheelayaan baa la yiri waxa waa ka dareebay noqdeen waxa kale oo maanta yana ciyaaraha ugu weyn Arsene Wenger ayaa lagu wadin uu qabta kooxda kubada cagta Fulham oo uu bedelo macallinkii dhawaan laakiin markii dambe Wenger uu iska diiday waxa tababar laga dhigay Ranieri laakiin Wenger wuxuu tixgeliyay baa la yiri kooxda Arsenal wuu qaban lahaa kooxda Fulham waxay ka dhistay Fulham London laakiin wuxuu u tixgeliyay baa leeyahay kooxda taa kooxdiisa Arsenal buu tixgeliyo Arsenal dartid buu u diiday inuu Fulham tababar u noqdo maxay Arsenal buu xushmeeyay oo 22 sano tababar u soo ahaa laakiin Wenger wuxuu sheegay dhawaan Janaayn uu qaban doono tababarnimo waxay suurtagal tahay inuu AC Milan tababar u noqdo ama kooxda Real Madrid waxa rar kale ugu weyn ciyaaraha waxa maanta iyana kamida sportigu kan ugu weyn ciyaaraha ciyaartooga lagu magacaabo Oliver Giroud ayaa isagu wax ka jiliya filimka caanka ah ee Spider-Man wuxuuna hadda doorkiisu yahay in uu luqeyo filimka ka Giroud ayaa la arkay hadda inuu ku dhibtoonayo goolinta Chelsea ilaa ninku waa jeestay oo film jeestay dhalinyaro Arsenal ayaa shaaciyay inuu codayn doono
oo codkiisu saari doono kartoonka Green Goblin marka filmka Spider-Man lagu turjumayo qaybtiisa Faransiiska. Spider-Man ku qaybta ma taqaana filimada ilmaha lagu ciyaarsiiyo ayuu ninkan u codayn doonaa, isaga iyo waxa isla codayn doona nin kale oo la yiraahdo Kabembe oo ay Faransiiska wada mid yihiin. Marka isagu codka ayuu samayn doonaayo Spider-Man oo ah film ay jecelin ayuurta caruurta, qaybtiisa cusub ayaa wuxuu la waxaa la daawan doonaa 2 December oo ku beegan fasaxa gaaladu. Marka ninka kan filmka habuu codayn doonaayo Oliver Giroud wuxuu qayb ka noqonayaa filmka Spider-Man, yaani kuwa codayn uu qayb ka noqonayaa. Hadda waa yahay gabagabadii baanu soo gaarnay ciyaartooga Kylian Mbappe ayaa 4 ciyaartooy wax ka soo qaatay. Si aad u noqoto lir Kylian Mbappe kan ugu fiican kubadda cagta ama aad u noqoto ciyaartooy dhameystiran, yaad xirfadiisa jeclaaneed waad ka soo qaadan lahayd. Mbappe ayaa 3 ciyaaryahan xirfadooda soo kala qaatay si uu noqdo ciyaartooy dhameystiran, wuxuuna xirfadiisa wuxuuna ku soo kala qaatay Messi, Neymar, Ronaldo iyo Buffon buu wax ka soo qaatay. Wuxuu waxaan lugta biix ka qaadanayaa yuri Messi, in lugta waa la isla arkay yuriyo Messi hadaan wax ka qaadanayo Messi waxaan ka soo qaadan lahaa lugta bidix, Neymar waxaan ka qaadan lahaa lugta midig, Ronaldo waxaan ka qaadan lahaa yuri maskaxda. Heerka shakhsiyeed ugu weyna kubadda cagta waxaan ka qaadan lahaa yuri Gianluca Buffon. 4 ciyaartooy ayuu ka qaatay ninka la yiraahdo Kylian Mbappe meelaha mid walba uu kaga jecel yahay. Marka Kylian Mbappe ayaa soo kala qaatay maskaxdii Ronaldo, lugtii bidix ee Messi, lugtii midig ee Neymar iyo heerka Buffon. Si aan u noqdo yurkan ugu fiican waxaan qaadan doonaa lahaa waxaan qaadan lahaa yuri 4 xifadoodu baan qaadan lahaayo. Macalinka Real Madrid ee heshiiska cusub laga siixay ama tababaraha rasmiga kooxda looga dhigay ninka lagu magacaabo Solari ayaa waxa uu horyaala 4 ciyaaro iska blokeetiya, waxaana lagu wadaa inuu sii kasbado qalbiga taageerayaasha Madrid. Kulanka soo aada wuxuu la ciyaari doonaa Eibarka ku xiga Valencia, ka ku xiga Husko, ka ku xigana Falcano. Malaha taas waxay ka dhigan tahay inuu ku sii xumaan doono waayihiisa Real Madrid oo ku raaxaysan doono kanu hadda rasmi baa looga magacaabay tababaruhu Madrid ilaa 2021. Marka waa kaayo maanta waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha barnaamijkeenu kan aniga oo qadar baad la socodsiinaya waxaadna naga daawanayseen barteena channelka ee YouTube-ku si aad u hesho muuqaalo iyo warar xiiso badan. Saaxiib waad subscribe garayn karsaa oo aad ma taqaanaa si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Channelkeenu wuxuu ku suurtagelinayaa hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha, aflaanta, layaabka, wax walba madadaalada ku saabsan. Waa nagay tahay maanta, nabadgelyo.